su'aashiina 529 wuxuu leeyahay saailkan asalaamu calaykum waxaan ahay nin qaba xanuunka qallalka waxa iga tagaya salaado badan mana xusuusta tiradooda sidee baan u soo qalleeyaa salaaduhu haday kaaga tagdeen suuxdinta oo adoo suuxsan ay salaaduhu ka tageen luguguma laha saadu suuxsanayd baa waqtigii salaadaasi tagay suuxdin buu ku tagay salaadaasi luguguma laha waxa ku tusaya xadiidka Cali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu warda Aishana waa laga wariyaa wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam rufi'a al-qalamu an thalatha sadah ruuh qalinka waa laga kor qaaday aba laga qori maayo xilba masar an an-na'imi hatta yastayqidh wa an as-saghiri hatta yakbur wa an al-mubtala hatta ya'qil yani ruuh as-surda ila usotos qal al-masarna yani hatta du iska qarwo oo gaalnimo uu ku hadlo isagoo qarwahay waxba laga qori maayo kalabaadi wax weeyaan ilmaha yarka ilaa uu qaan gaadho ka saddexaadna wax weeyaan ruuxa ibtilaysan iimaankii aqliga laga ibtileeyay ama nacaska ah ama waalan ama suuxay ka noocaas oo kale isagana waxba laga qori maayo ilaa uu aqligiisa u soo noqdo garashadii garaadku ilaa uu soo noqdo sidaas daraadeed wixii waajibaad ee salaadahaasi ku dhaafa ruuxu isagoo suuxsan oo miyirkiisu maqan yahay waqtigiina saa ku tago waxba laguma laha xadiidka axmed iyo abu daawud iyo tirmidhi soo saaray shaahid buu leeyahay min xadiid aaysha tayib haday salaaduhu ka tageen isagoo miyir qaba oo markaasi uu garan la'yahay salaadihii ka tagay intay ahaayeen waxaan leenahay dadaal intaad xusuusatana qalle waa hadii la yiraahdo salaad kas looga tagay baa la qallayn karaa waana masala khilaafiye weeye laakiin laba gooroba waxaad badsanaysaa salaadaha sunnada ah maxaa yeelay sida xadiiska nabiga ku sugan sallallahu alayhi wasallam maalinta qiyaamada waxa ugu horeeya adoonka laga xisaabiyo waa salaada haday salaadii wax iska dhimaan oo khalal galo waajibka ahayd alla wuxuu leeyahay fiiriya wax salaad sunna ama leey marka haddii salaadii waajibka khalal galeen sunanka bad insha allahu tacaala wallahu aclam